Iskaashatada Tigaha Burco oo kamid ah iskaashatooyinka ka hawlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo sanadkiiba hal mar qabsada doorasho ay ku dooranayaan gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen matala golahaasi ayaa waxaa saaka si rasmi ah u hor istaagay maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Hiiro isla markaasina dib ugu cusboonaysiiyay gudidii hore muddo 6 bilood ah. Sidoo kale wuxuu xabsiga u taxaabay musharaxiintii u taagnaa tartamayay jagada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka iskaashatada horseed ee bariga magaalada Burco. Waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen maayirka magaalada Burco isla markaasina ay sheegeen inuu cadaalad darro arrinkaasi uu sameeyay, waxaana ay baaq u direen shanta nabadgelyada ee gobolkani Togdheer inay si degdeg ah arrinkaasi wax uga qabtaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii, waxaanu halkan kala hadlaynaa maayirka maayarka cusub baanu halkan kala hadlaynaa. Waxa weeye qolahii xaggaas galbeedku imika waxa weeye ay ku dhejisatay imika waxa weeye hadday ku dhejisatay istikaradii oo doorashadu way dhacaysaa taayadii ayaa imika waxa weeye ayaa alqaladi ku jirtaa. Waxaan leenahay maayar arrintaa aad maanta ku dhawaaqday kandhoqo waxa weeye fooda halkaa ka soo socota lacagna bixin mayno, waa la isku leenayaa amniga Somaliland waxa weeye xaggiisa eeg baan ku leenahay. Waan dhowr jaalantaray soo dhaafto kulanku ah kolay la yaabi maayo waxa weeye bulshada halkan ka hadlaysa waa bulshadii bajaajta tigayaasha. Waxa weeye maayirkana waxaanu islaan maadaama maayir cusub yahay isbeddel cusub iyo waxa weeye hawl cusub baa bilaabmaysa waxa weeye wadanku si waxaan buu wataa qaaday laakiin waxaa noo caddaatay horta maayirka maanta waanu baranayo waxa weeye caana xundhigato baa leeyahay adiguna ku miridiid horta heeray waanu ku baranay maanta adiga shantan guddida gobolkana waxaanu u sheegnaa anagu 10,000 waxaanu nahay waxa weeye 10,000 baanu nahay nin oo dhalinyaro ah oo dalka ka masaarifsata waxaa ku adeegta dee haddii waxa weeye cadaalad xumaa iyo maamul xumaa soo faragaliseen dee afardaamood unbaa loo kala carraabayaa cidii wax ku haliyada sheegaysa dee doorasho qabsan doodoosa waxa ay ku ogeyd oo ay nagu waxaydo keliya wax la yidhaaho og doorashadeeda anaga ayaa qabsan jirnay waxaanu ku qabsan jirnay geede in loo kordhiyo kordhisa diyaarna maanaanu ahayn waxaanu ku kordhinayna laba yeelan kal aanu waxyaayaa loo kordhiyo ee ninkana loo hortaagan yahay waxaan uga baahnay oo aanu u ka qabtay tigaha oo maamul aan ugu kordhino oo samcada ma hayno kamanaanaan arag maayada waxaad ku kordhisay anu ma garanayno lacagteedii nalaga qaaday aan u baahnay in aanu doonay inaanu kuwa xisaabtano aan wax ku qabsano ma jirto maamul la shaqeynayo ma jirto maayarkiina kharadka isaga halkaa wixii ka dhacay ugu talagalay dhacdo halkaas isaga ka masuul wixii halkaa ka dhacay allahu taliya qabeedka amarka sugnaa markiina waanu sidiiba nabadgelyo ilaaleen maanta waxaanu ilaaleenaa maayirkiibaa saa ugu talagalay anagu taliyaqaa maamulka sugulna waxaanu leenahay maayirka khaladka galay maayirka wuxuu halkaa ugu talagalay sidaa yaqaana horseed halkan maanta waxaan ka xambaareynaa muddada 6 bilood ee uu maayirku iska dhawaaqay isagoo ku cusub shaqada oo wax nidaam hore ahayn tobanina hore isbedelay nin walba muddadiisa markay gaadho isaga dig jiray oo loo qaban jiray ninkan maanta laaluushka bixiyey muddo 6 bilood lagu daray waana cambaareynaa waxaa leenaa maayir arrintaa waad ku fududaatay dib uga noqo wax weeye wixii halkaa ka dhacay ee qalaasaana maayirada ka masuula shanta nabadgelyada gobolkana waxaa leenahay arrinkaasi degdeg wax laga Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed telefishinka caalamiga Star Burco. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G
ku isticmaal simi kaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group